waa habeenimo khamiis ah taariikhduna ay ku beegan tahay 9 May 2019 warkaas oo dhan waxaa la diyaaraa Abdul Qani Bashir Sheikh Hussein aad iyo aad ayaad u mahadsantahay guuleed Umar Hassan Isra Saaseen qasaare dhalisay ayaa ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose Isra Saaseen tan ayaa timid kadib markii ay ismaan dhaafeen ciidamo uu watay Musharax Cabdi Nasir Seeraar iyo ciidamada Jubbaland ee ku sugan garoonka magaalada Kismaayo kuwaas oo isku dayay in ay hor istaagaan in uu gudaha u galo Musharax Cabdi Nasir Seeraar waxaana arintan ay imaaneysaa xilli maamulka Jubbaland uu dhowaan amar ka soo saaray in la hakiyo gabi ahaanba musharaxiinta dharqaaqyadooda Isla Saaseenta ayaa la sheegay in qasaare uu ka dhashay waxaana la sheegay in 5 askari oo dhinacyadii dagaalama ah halkaasi ay ku dhaawacmeen waxaana arintaasi soo fargeliyay sida ay la dadka deegaanka ay sheegeen ciidamada Kenya ee ku sugan garoonka magaaladaasi xukuumadda Soomaaliya dawladda Talyaaniga iyo heedaha shaqaalaha adduunka ayaa heshiis maanta ku wada saxiixday magaalada Muqdisho waraamuurtaas ku saabsan waxaa halkan ka soo jeedinaya guuleed Umar Xasan heshiiskan oo ahaa mid 3 geesood ah ayaa maanta lagu saxiixday magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya isagoona heshiiskan ka koobnaa 2 qaybood qaybta koowaad ee la saxiixday ayaa ahayd shaqo abuur loo sameynayo 1,000 qoys oo dan yar ah kuwaas oo ku nool magaalada Muqdisho isla markaasna la sheegay shaqo abuurkaas in la baahin doono laguna baahin doono gobollada dalka heshiiskaas koowaad oo ah wajigiisa 2aad ayaa waxaa la sheegay in maanta ay Muqdisho ku saxiixdeen dowladda Soomaaliya gaar ahaan waxaa matalaya wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Talyaaniga safiirkooda iyo sidoo kale madaxa horumarinta dalka Talyaaniga dhinaca kale iyo hay-adda shaqaalaha adduunka IOM oo u saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Sacad Jeelani waxaa dhinaca kale la saxiixday heshiis quseeya dhanka horumarinta shaqaalaha rayidka oo iyaduna ay saxiixdeen xubnaha ka socday Talyaaniga iyo dowladda Soomaaliya heshiisyadaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Zadiq Warfaa waxauna ka warbixiyey muhiimadda heshiisyadan maanta la saxiixday waxaan maanta u joognay waxa weeye waxaan saxiixinay 2 heshiis ayaa maanta saxiixinay 2 heshiis waxay kaliyeen heshiis waxa weeye waxa la yiraahdo social protection policy ah kaas wuxuu ahaa feeski koowaad ama qaybti koowaad dhammaataas oo ahayd inaan sameynay siyaasadii oo social protection ka oo hadda cabinetka la geyn doono maanta waxaanu saxiixinay oo dowladda Talyaaniga naga caawisay 2 milyan oo euro oo inagu caawisay waxa weeye in la bilaabo ay dowladda Soomaaliya hirgelinayso in 1,000 qoys aanu meelayn doono oo dadka maaragta vulnerable-ka dadka liita ah in fursado loogu abuuri doono 1,000 qoys waxaanu ku bilaabi doonaa magaalada Muqdisho ayaanu ku bilaabi doonaa kadibna dalka oo dhan waa la gaarsiin doonaa dilaahed marka waxa weye barnaamijkan waa qaybtii 2aad weye waana qaybtii la rabay in la deliver gareeyo oo la hirgeliyo weye marka runtii dowladda Talyaaniga aad baa ugu mahadcelinayaa marka qaybtaas waxay ahayd qaybta 1aad oo maanta saxiixinayeed qaybta 2aad oo kale maanta waxaan saxiixinay 750,000 euro oo loogu talagalay in xirfadaha dadka trade unionska oo dadka maaragta matala ee shaqaalaha xirfadooda sida kor loogu qaadi lahaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxaa ka go'an inay dhammaan la shaqeyso aan ugana mahadceliso dowladaha deeqaha baxsha qorshooyinkan ee wado hay-adda IOM ama hay-adda shaqaalaha adduunka isla markaasna ay maalgelinayaan dowladda Talyaaniga ayaa la filayaa in wax badani uu wax ka bedelo xaaladda dadka danyarta iyo tan shaqaalaha rayidka ee dalka ka howlgala maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidamo sugaya ammaanka goobaha lagu galayo imtixaanaadka shahaadiga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa ka waramaya 1,600 oo ka mid a ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa loo diyaariyey xaqiijinta iyo weliba ilaalinta goobaha lagu qaadayo imtixaanaadka dowladda federaalka Soomaaliya oo maalinta Sabtiga si rasmi ah uga furmi doono guud ahaan dalka si gaara magaalada caasimadda ee Muqdisho 33,000 oo arday ayaa sanadkan ka qaybgeli doonta 83% ardaydaas waxay yihiin kuwa ka socda degmooyinka gobolkan Banaadir wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa qaadi doonto maamulka gobolka Banaadir ayaa ka gacansiin doono in ardayda ay gaaraan goobaha ay ku galayaan imtixaanaadka oo ah goobahii ay wax ku baranayeen goobo aan ahayn
basma aamir shakeeti gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka banaadir ayaa faahfaahinaysa waxyaabaha sanadkan maamulka gobolka banaadir oo u talagalay ardayda galaysa imtixaanaadka waxaan diyaar u nahay in iskuulaadka ay ku galaayaan ciidamada la diyaariyay waa ciidamada booliska ee gobolka banaadir uu leeyahay ayaa la diyaariyay ilaa 1600 askar booliska ee gobolka banaadir ka qayb galayaan imtixaanaadkaas waxaan ugu talagalnay marka booliska iyo wasaaradda imaamulka gobolka iskaashanayo in ardayga uu wax walba oo culays dareemi lahaa inaan u fududeyno insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkan idin inuu noqdo sanadkii ugu qiimaha badnaa ugu qayaha badnaa horumarka uu talaabsaday maamulka gobolka iyo wasaaradana aadan u soo dhaweynaynaa annaga balanteena waxa waaye waalidiinta inay ku xoojiyaan marka inay mar labaad iyo mar saddexaad ardaygooda u diraan dhalinyarada ama cunugoodii inay ku abaabiyaan dowladnimada maalinta sabtiga ah ayaa lagu wadaa in si rasmi ah uga furmo dalka imtixaanaadka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso sanadkan wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ayaa bilaawday dhowr jeer oo hore inay ka qaado ardayda imtixaanaad mideysan wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka warbixiyay hay'adaha iyo dowladaha deemaha ku leh Soomaaliya wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa sheegay in dawladda ay wada dadaal ku aadan sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deemaha lagu leeyahay wasiir Bayle ayaa tilmaamay hadii Soomaaliya laga cafiyo deemaha in dalku gaarayo horumar wanaagsan waxana uu ka hadlay qaabka deemaha si Soomaaliya loogu yeeshay wadamada haatan lacagtan ugu leh bangiga adduunka IMF iyo bangiga horumarinta Afrika ayuu sheegay in Soomaaliya ay ku leeyihiin lacag dhan hal bilyan oo dollar kuwaas oo Soomaaliya ay qaadatay intii u dhaxeysay 1975 ilaa 1985 oo dhammaan lagu fuliyay siduu hadalka u dhigay mashaariic kala duwan inta lagu leeyahay yaa lagu leeyahay in institutions-ka IFIS ka leeyahay waxa weeye World Bank-ka IMF-ka iyo African Development Bank waxay lagu leeyihiin 1 billion 1 billion ayay lagu leeyihiin 1 billion kaas deena deeman qaadanay oo waxa lagu dhisay mashaariic aha ayuu aha waxana laga soo bilaabay 1970-tankii ilaa 1980-tankii 1990-tankii hortiisii inta dawladdu burburto mashaariic baa qoran in lagu sameeyay waxa ka soo bilaabatay oo lacagtaas ku bilaabatay 720 million haddana waxay maraysaa 1 billion waxa lagu heshiyay weeyaan oo lacagta bixin way qaraamad baa ku saarnay yaa oo faa'iidada iyo si faa'iido dhashay baa ku saarnay saddexda institution weeye dhinaca kale wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa sheegay in wadamada carabta sida sanduuqa lacagta carabta ee Dubai sanduuqa horumarinta carabta iyo bangiga horumarinta islaamka inayna Soomaaliya ay ku leeyihiin lacag gaaraysa 479 milyan isagoo carabka ku dhuftay in wadamada carabta iyo heedaha la shaqeeyo loo yaqaanon Paris Club ayna leeyihiin 666 milyan wasiir Bayle ayaa carabaabay in dowladaha Mareykanka Kanada iyo Yurub inayihiin Soomaaliya kuwa lacagta ugu badan ku leh waxaana uu carabaabay guud ahaan Soomaaliya lacagta haatan ugu leeyahay wadanada carabta heedaha ay leeyihiin ee lacagta oo sanduuqa lacagta ee carabta ee Dubai ku yaala kamid yahay oo sanduuqa carabta ee horumarinta carabta uu kamid yahay Islamic Development Bank kamid yahay ayaguna waxay lagu leeyihiin 497 million ayay lagu leeyihiin iyaguna waxa ka soo bilaabeen 492 million ayay ka soo bilaabeen waxa ku xigo ugu badan qoloyinka la yiraahdo midowga Paris yaa midowga Paris Club la yiraahdo waxa weeyaan waxaan carab ahay ayaa la yiraahdo Paris Club Mareykanka iyo Canada iyo Europe oo isku jira ayaga ugu badan waxay nagu leeyihiin Mareykankaana ugu sii badan iyaga waxay nagu leeyihiin 2 billion 477 million waxa ku xiga markaa wadanada carabta oo la isku daray oo wadankii iyo hay'adiisii la shaqeynaysa Arab Kuwait Fundka Saudi Fundka Imaaraadka Fundkiisa la isku daray dawladda waxay nagu lahayd isku jira oo la yiraahdo Non Paris Club ayaa iyaguna jira ayagana waxay nagu leeyihiin 666 million iyo 600 million marka inta la isku soo wada geeyo ayaa noqonaysa marka 4 billion iyo 700 million inta la nagu leeyahay si kastaba ha ahaatee dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wado qorshe guud oo la doonayo sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deemaha haatan lagu leeyahay Dowladaha Mareykanka iyo Kenya ayaa sheegay inay iska kaashan doonaan la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa warbixin amurtaas ku saabsan halkan ka soo jeedinaya Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane.
dawladaha Mareykanka iyo Kenya ayaa sheegay in ay ku heshiiyeen iskaashiga dagaalka dhanaca Al-Shabaab si looga dhigo gobolka Geeska Afrika meel xasiloon. Go'aankan ayaa lagu shaaciyay war qoraal oo ay si wada jir ah u soo saareen wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka iyo Kenya maalintii shalay kadib kulan laba maalmood qaatay oo ka dhacay magaalada Washington. Mareykanka ayaa bogaadiyay kaalinta Kenya ay ka qaadanayso xasilinta Soomaaliya iyo howlgalka midowga Afrika ee AMISOM oo muddo 10 sano ah ka socda dalka. Dawladaha Kenya iyo Mareykanka ayaa sidoo kale ku heshiiyay iyagoo kaashanaya golaha amaanka in xayiraado la saaro Al-Shabaab iyo xogaga kale ee ka dagaalama Soomaaliya si baa la yiri loo wiiqo awoodooda. Mas-uuliyiin uu hoggaaminayo madaxa xukuumadda Galmudug ayaa maanta gaaray degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxaa warbixin amurtaas ku saabsan halkaas nooga soo diray wakiil wareedka Radio Shabeelle Cali Xasan Barqalle Cali Gaab. Waqti ballaaran uu hoggaaminayo madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheikh Mashaakir Cali Xasan ayaa maanta gaaray degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waftiga madaxa xukuumadda Galmudug waxaa ku weelinaya gudoomiyaha guud ee ururka Arsun wal Jamaaca Macallin Maxamuud Sheikh Xasan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Qaybaha kala duwan maamulka degmada Gurceel ayaa ku soo dhaweeyay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasoo ay uga bilaaban doonaan kulamo kala duwan oo loogu kuurgelayo xaaladda degmada Gurceel iyo deegaanada hoostaga. Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa lagu wadaa inuu kulamo kala duwan halkaas ku la qaato maamulka deegaanka, odayaasha dhaqanka, iyo sidoo kale talaamaha amniga si ay uga wada hadlaan xaaladda deegaanadaas iyo sidii la iskaga kaashan lahaa amniga iyo dib u heshiisiinta deegaanada hoostaga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha guud ee ururka Al-Sunna wal Jamaaca Macallin Maxamuud Sheikh Xasan warbaahinta la hadlay ayaa ku booriyay shacabka degmada Gurceel inay adkaystaan nabadgelyada ay haystaan isla markaasna ay garab istaagaan laamaha amniga. Socdaalkan maanta ay ku tageen waftiga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii dabeetamada xukuumadda Galmudug uu wada kulamo kala duwan ugu kuurgelayay xaaladda nolosha iyo sidoo kale ta amaana deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Cali Xasan Barqalle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug. Soomaaliya ayaa lagu casuumay shir ka dhici doona dalka Shiinaha. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa soo koobayay wariyaheena Maxamed Cabdi Qani Salaad. Agaasimaha waaxda Aasiya iyo Australia ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Shirwa Cabdullaahi Ibraahim ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka jamhuuriyadda shacbiga China ee Soomaaliya mudane Khayn Jiwayn. Bilowgii kulankaba agaasimo Shirwa waxa uu gudoomay casuumaad rasmi ah oo ku socotay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah oo ka timid degiisa China si uu uga qayb galo kulanka wadatashiga heer wasiir ee madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika oo lagu qaban doono bisha Juun China. Intii lagu guda jiray kulanka ayaa waxaa looga wada hadlay xiriirka laba geesoodka ah ee labada dal ee saaxiibada ah ee u dhaxeeya si gaar ah dhinacyada iskaashiga iyo wax wadaaga istaraatiijiyadeeda. Hay'adda Hormuud Foundation ayaa maanta deeq kala duwan gaarsiisay isbitaalka Martini iyo xabsiga dhexe ee Xamar. Waxaa mar kale warbixin amuurtaas ku saabsan halkan ka soo jeedinaya wariyaheena Maxamuud Cabdinaasir soo faysane. Iyadoo lagu jiro maalmihii ugu horeeyay ee bisha Ramadaan ayaa xilliyadan oo kale waxaa dadka danleyda ah iyo kuwa naafada ahba soo wajahay xaalad nololeed oo qallafsan maadaama aysan lahayn awoodii dhaqaale ee ay ugu sii tabaabushaysan lahaayeen anfurka Ramadaanka iyo baahiyaha kale ee bisha ku soo kordha qoysaskooda. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxa ay sanad kasta bisha Ramadaan kaalmaha hore ka gashaa taakulaynta dadka masaakiinta ah iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba. Hay'adda Hormuud Telecom Foundation ayaa maanta waxa ay deeq ka kooban bur, sonkor, bariis, saliid, cabitaan iyo timir gaarsiisay maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar. Deeqda la gaarsiiyay maxaabiista waxaa ka mid ahaa sidoo kale xoolo nool oo gaaraya 5 neef oo geel ah iyo dharkii ciidda ee maxaabiista. Taliye ku-xigeenka ciidamada Asluubta Soomaaliya Cabdikariin Cali Afrax ayaa u mahadceliyay maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Hormuud. Waxa uuna sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in lagu daydo Hormuud oo laga warqabo dadka ay ka maqan tahay xurriyaddu ee ku jira xabsiga Muqdisho. Waa ka gudoonay marka ugu horeysa hantida ay noo keeneen walaalaheen Hormuud Foundation
وانا اقام مهد علينا وحان لان هاي دي الدنيا اللي قمت درقية ناقصي وضا ماشاس مادا بعد دهال كالكو حرسونا محابيس اي جران ومدى الصومالي القعنتي دي قرقاء كيدا ربا وحان كالو ارون لها ولا لان الصومالي هذا وحيستاهل ورموت حقود السلام لكن فرعان مغاتيكا هاي انتا عنو اوغاهي كان احسسة دا الصومالي واي بضان تبذ ايه قدوب وحاكم نور ودل كان كشقايس فرعان مغاتيكا هاي هاي ادان فرموت فونديشن كارجارك امد الصومالي عنو انا نكو قلدان هاي امالاين مايو وقالكي وهي اد كوبات واتطلبات واد السدحات بانعره banka kale shirkadda Hormuud Telecom Foundation waxay isla maanta booqatay isbitaalka Martini oo ay ku jiraan naafada ciidamada xooga waxayna masuuliyiinta shirkadda naafada u qaybiyeen lacag cash ah iyagoo ugu bishaareeyay dhanka kale in ay u dhiman tahay deeq kale hadaba waa kan Cabdullaahi Nuur Cismaan oo ah madaxa hay'adda Hormuud Telecom Foundation maanta oo ah 4 bisha Ramadaan iyo 9 bisha May labakum isgaalay toban aan haddu waxaan joognaa taarka Martini qaybta deegaanka oo ah naafada xogta dalka Soomaaliyeed annaga oo gudoonsiin doona deeq ama gargaar anagu tala galnay bisha barakeysan ee Ramadaan inay u kaalmeystaan waxay ka koobantahay laba qaybood qayb hadda ayaan wadnaa qaybta kalena insha Allah taala labada maalmo soo socota ayaan soo gaarsiin doona qaybta hadda wadnaa waa lacag cash ah oo cadaan ah qaybta kalena waxaan soo gaarsiin doona oo ah timir laba maalmo ugu dambeyntii mid ka mid ah naafada ciidamada xooga ee ku nool isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho ayaa ka mahadceliyay garashada Hormuud wuxuuna sheegay in ay ku soo beegeen xilli adag Hormuud Ilaahay ba barakee anagana waxa ay ka mid yihiin qoloyinka kaliya oo aan fiirsano sanad kasta marka Ramadaan la gaaro waxa noo keenay lacag kaasha oo dollar anagu khasab ku leeyeen Ilaahay ba amurtaas iska leh waa uga duceynaa shirkadda waa ilaahay waxay haystaan ilaahay inuu barakeeyo anagana waxay ay noo keenan ilaahay nagu anfaco waa caadi inoo tahay sanad walba inay sidaan oo kale loo soo booqdaan ilaahay soo booqdaan leena waxa jira dad aan lahayn awooda ah in ay si fudud ku helaan waxyaabaha daruuriga u ah nolosha aadanaha kuwaas oo ay xilligan Ramadaanka ugu daran tahay caqabadaha iyo culaysada kala soo gudboonaada dhinaca nolosha golaha naafada qarankana waxa ay ku baaqeen in lala soo gaaro gargaar bani aadanimo xilli la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaanka gudoomiyaha golaha naafada qaranka Soomaaliyeed Cabdullaahi Macalin Axmed Timacade ayaa ganacsada Soomaaliyeed hay'adaha samafalka iyo dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ka dalbaday in lagu gargaaro dadka baahiyaha gaarka ah qabo inta lagu guda jiro bisha Ramadaan Cabdullaahi Macalin Axmed gudoomiyaha golaha naafada qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in u baahan yihiin in la afuriyo waxaana sidoo kale uu shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay u istaagaan u gargaarida dadka baahiyaha gaarka ah qabo baaq guud aan u jeedinayaa hay'adaha samafalka ee taakulaya dadka naafada ah meel kasta ay joogaan Soomaaliya gudahan gaar ahaan gobolka Banaadir oo ay aad ugu tabaaleysan yihiin kuwaas oo marka bishii Ramadaan ay u soo gashay oo sidii hore ay wax uga heli jireen dadka ama ay magaalada markay soo aadaan aanay waxba uga helin hadda oo marka iyagoo marka ama baahan ama waxba haysan ay guryahoodii ku laabtaan halkaasna afurkoodii ugu yahay waxa hadda saas aanay u heli karin sida darteed hay'adaha samafalka ee daaqaha bixiya guud ahaan gaar ahaan kuwa khayriga ah waxaan ku codsanaynaa inay dadkaas naafada ay taakuleeyaan iyagoo heer degmo ama heer gobol ku taakuleynaya naafada ururo iyo waxay leeyihiin iyo NGO ya gaara ayay leeyihiin marka maamulo ayay leeyihiin cidii doonaysa markaas inay ama u samafasho waxay la soo xiriiri karaan golaha naafada maamulka golaha naafada qaranka waxaan kale oo aan ka codsanaynaa dadka ganacsatada ee samafalayaasha ah inay iyaguna si private ah ay u tabarucaan ay wax u taraan gaar iyo si guudba sida shirkadaha oo kale oo xiliyadii hore marmar bixin jiray sida shirkadda Hormuud oo iyadu sanad walba bixin jirtay 500 naafa ah lacag siin jirtay baaqan ka soo yeeray golaha naafada qaranka Soomaaliyeed ayaa ku soo aaday xilli la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaanka degmooyinka Darkeenley iyo Walaweyn ayaa caawa ku loolamitoona tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee daacadda Shabeelle waxa warbixin amurtaas ku saabsan qalinka u qaatay halkaan ka soo jeedin doona Guuleed Umar Xasan inkastoo wali si
si habsami loo soconayo bilowga tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee facaweyn ee daacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho isla markaasna ay ku tartamayaan degmooyin kala duwan oo ka socda gobolka Banaadir iyo gobolada kale ee dalka ayaa caawa waxa la filayaa in ku baratamaan tartanka degmooyinka Walaweyn iyo Dharkiinley oo kala matalaya gobolada Banaadir iyo Shabeelada Hoose tartankan oo caawa 10 fiidnimo ama 4 soo gali doono waqtiga geeska Afrika ayaa la filayaa in degmooyinkan ay ku baratamaan iyagoo su'aalo iyo su'aalo aqoon guud ah iyo sidoo kale kuwa diini ah waxaa laga dhursugayaa dhibcaha degmada qaadan doonto tartankan adag ee caawa ka qabsoomi doona studiyaha koowaad ee idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho sidoo kale grup waad degmooyinkan Dharkiinley iyo Walaweyn ayaa caawa si toos ah u daafuraya gruubka B oo kamid ah gruubyada adag ee tartanka ka qayb qaadanaya xalay ayay ahayd markiisi rasmi ah loo soo afmeeray gruubka A ee ku tartameen degmooyin 4 gaarayay kuwaas oo kala ahaa degmooyinka Kaxda iyo sidoo kale Braawo oo bilaabay tartanka iyo dhinaca kale degmooyinka Hodan iyo Holwadaag oo xalay guusha ay qaadatay degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir inkastoo si rasmi ahsan u harin degmooyinkii laga badiyay xilli lagu guda jiro dhanka gruubyada ayaa haddana waxaa laga dhursugayaa waqtiga adag ee isra reebka uu yimaado ee tartanka halka aad warkaasi caawa kala socotaan waa idaacadda Shabeelle ee Muqdisho markaana akhbaaraadkii dibadda weerar dhimasho badan sababay ayaa lagu qaaday xafiis hay-ad fadhigeedu yahay Mareykanka gudaha dalka Afghanistan waxaana walaac arrintaasi shalay ka muujiyey Washington saraakiisha dowladda Mareykanka waxa ay sheegeen in amniga dalka Afghanistan uu faraha ka sii baxayo islamarkaana khatar gelinayso in hay-adaha gargaarka ay joojiyaan shaqooyinkooda weeraradan Taliban ayaa inta badan lala eegtaa xarumaha hay-adaha reer galbeedka ee ka shaqeeya waddanka Afghanistan kuwaas oo lagu eedeeyay inay qayb ka yihiin colaadaha dalkaasi